سياسي يرى تلاذ حوغا كقلو عطين وحوليه وابين وحب الله ما سمين حيابها سو دان دين عفين تلي عنا قبطين تلي كبيرست إيست أفريكا يو إن سكوريتي كانسل كلي ينامين له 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 دمان ما دهينو وامركي أقول ريسي دادك الصوماليات دالكو ده هكوك الصونا ده dad nimadoodana ha ku kalsoonaadeen dawladoodana ha ku kalsoonaadeen diintoodana ha ku kalsoonaadeen balaaya dhacayso waa la kala daadana dalka kala tagay umada inta ku hoogey reer hebel xagga ka boodayo xagga ka dhacaya adduunyadii ayaa noo qiraysa wanaaga iyo horumarka dawladnimada ee aan sameeyneen markaas ay wiilal yar yar oo Soomaaliyeed ay leeyihiin waa been waxba lama sameeyin siyaasi yaro taladu xogaa ka qalloocatay inuu wuxuu leeyahay waa been waxba lama sameeyin hadda maxuu ahaa sadar muuqda su'aal ka dhana la yiri caalamku dawladnimada Soomaaliya caalamkuna lama dirirsadeen mana necbeen oo sadanka sano oo durufaysna waa nala joogay maalin oo naqoodiyo maalin oo maxaan ku raad dhaqaal nasiyo maalin oo amniga nala sugo maalin oo maxaan ku yiraahdo dhinac walba waxa inta maanta aan helnay waxaan u heli wayna waxay ahayd maqaamkii iyo meeshii nalaga rabay ee lagu cabbirkii miqyaaskii dawladnimada yaan horay u soo gaari waynay oo hadda aan gaarnay iskama iimaan marka ma dhahayno waxyaabahaas oo dhan ee deen cafinta leh ee cuna qabateynta leh ee kubeerista East Africa leh ee UN Security Council kale ee yunameen leh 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 dhammaan ma dhahayno waa markii ugu horreysay arrimahaas qaarkood dhowr iyo toban sano soo socdeen dhowr iyo toban sano hoggaano kala duwan ayaa dadka joogay mid meel dheer gaarsiiye iyo mid in yar dhaqaajiyaba waa la soo wada dhaqaajinayay sidaas ayaa dawladnimadu muhiim ay ugu tahay continuity-ga ama si socodka haddii maalin walba sidii ninka beerta jara subaxii inta soo dheenta laantii kor usoo baxdaba gooya haddii talaabtii yaroon qaadno dawladnimadaba la jaro la ceebeeyo la xumeeyo macna la'aan laga dhigo waxaan macna lahayn laga dhigo waxa aan ku naaloonaynaan rabna inaan gaarno ma gaarino sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed dalkooda ha ku kalsoonaadeen dadnimadoodana ha ku kalsoonaadeen dawladoodana ha ku kalsoonaadeen diintoodana ha ku kalsoonaadeen intaas hadday ku kalsoonaadaan wax ka xumaa karaahi ma jiraan dadku sugaan ha lagu yiraahdo ama maahmaah ha lagu yiraahdo ama erayaa lagu yiraahdo wixii doona ama baraambur wixii doona lagu yiraahdo waxa fiican waa cabbirnaa waa naqaanaa yaynaan noqonin kuwa waxasan kasa laakiin aan karin yaynaan noqonin wixii aan kasno inay fiican yihiin aan karno aan karno aan ku dhiirano aan horu u soconno cabsi gelinta balaaya dhacayso waa la kala daadana dalka kala tagay umada inta ku hoogey reer hebel xagga ka boodayo xagga ka dhacaya ma jirto dalkuna ma dumayo wax dhacayaan ma jiraa horaa u soconaynaa dawladnimadaan ku sii soconaynaa qaanuun iyo nidaam iyo dawladaan yeelanaynaa insha Allah marka kuwaan u bixinay kuwii yowmul qiyaamaha yayna cabsi gelin cabsidu waa factorka ama cunsurka ugu weyn oo guuldarada keena ma soconaysid haddaa cabsatid inta haddaa u dhaqaaqdo ama qarkaan ka dhacdaa inta haddaa u dhaqaaqdo ama ukunta ku istaagtaa inta haddaad tiraahdid ma soconaysid soco waxbaad qaldaysaa qalad sii sax biri sax horay u sii soco
هذا إناد وحق قلده وحقاق الضمان هذا أقرانين وحوم السعكرت كفيرسو سفي عن أقر شيسو كفكر خبرت عدي أولى لدونه لكن صعوه هجوجن ماشي هجوجن ماشي إناد ماشي هذا سيجو استيتس كو وحا أفق قلده قير هذا خيار للدور تماها سعو واغو ملك وسيبريو أبكى الدهب بلاس واللقوق سميه هبكيوك عصر سنة وحاد هاد دهال ميلك وديهيلي كرتا لما نديجي ده دهب شيل جروب أديقو استعمال ايا أبليكيشن كالدهب بلاس واديجي ديرا ده اللقوق سوكر دي كو بيحي كو إيبسكو كايتسو دهب بلاس هبكيوك عصر سن إياد كو معمولان كرتا لعكت هذا